haano kumide qoysaska barakacayaasha ee ka dhaqan kontaroolka alaamxaar ee duleedka waqooyi magaalada baydhabo iyo geedka la geysi deeq baasa xilli meellasayo ku jireen dhibaatooyin baahsan oo dhinaga nolole ah. maybana deeqdan baasada geysiyey qoysaska barakacayaasha hay-adda maxalliga ee linka saw folfile foundation ee ku howlgalaasa koonfurtii bartamaaga dalka soomaaliya. horjoogaga kaamka barakacayaasha deeqda baasada la geysay iyo kumahadnaqay deeqdii walyaabo linqobadii. horjoogagaasa soo kale sheegay in baasadan la geysay dadkan danyarta ah xilliyo oon baahnaayeen islamarkaasiin iyo sugin in ka rayaaqeen. maybana isu tilmaamay in iyaan ka filnayna baasadan baahiyaha xilligan iyo qabaan dadka barakacayaasha. hay-ado samafalka qurbo roogta ee maamulka koonfur galbeed soomaaliya ayaanka baaqay in iyo kaalmo bani aadanimiyo hala dheeraan dadka barakacayaasha ee ka jara xerooyinka kiyaala magaalada baydhabo. bes konton dollar ee oo masaakiinta inta boos iyo nay weelaa oo ka hayti leen ee dowe shanti idan ka mahad iliyan hatan may ku fadaana ilaahi ma tsar ku yoo fadaana may fadaana in ni hatan gargaar hor la hatan yaa tan ku cusudaan idan am mahsanta ee magaashi dirajir frenjir edi idan ka mahad iliyan in ka mahad iliyan idan um mahasiin assalaamu alaykum warahmatullahi. Faisal Dayo Hussein madaga hay'adda Folfile Foundation bartamaaga koonfurta dalka Soomaaliya oo soo la dareeray xubna ka howlanaay qaybinta deeqda baasada iyo sharaxa deeqdi email iyo ku gali ee waliyaabo iyo ka qabadeen abonay ee kaamka farbor oo ishee kaam dad ee andar ee kanoolan oo isla marhaantaasi xaaladdu in oryaamin iyo dad ilaahay buwaal ee wadaan seenaj degan oo walan qabsada kana gacmo amoolo ku ah iyo dad badan oo xanuuns oo taan oo neef qaban han oo lagu kuteri badan anta kan oo kaamkun oo dadka jeeka lambaahana in wal la ka saacideeyo eeda Folfile Foundation yalla agyar oo kan dor han dibti oo madaxa eeda Ibrahim Jir leero Ibrahim aragaha digeey dadka koodeesan ilaahay mahadisa edomi kaamkina waa ku sifartisan in aanay gaansan geebini ee maasha Allah dadkani idan mahadnagen ilaahay maadis waa bilaaw ummadaga kamid ba balan baahanya in lan gargaara wal allah wal ila abood walaalkaanteeda ka caawido ummada soomaaliyeed meba ku soo saan in mi rol bi hoogan iyo hal xariiran hay'adda Folfile Foundation si wal allah wal yahay dibana muslimiinta tabaalaysan una garanto ku saarna waayo meba balan baahanya intee un is aawen wa taawana al birri wa taqwa radoon is aawen is aawe muslimiinta soomaaliyeed dhamaanta ummada soomaaliyeed mi rol bi hoomay ba ku soo saaday iyo hangargaara muwaadiniinta Soomaaliya dhibaataysan deegaanka dalka Soomaaliya. inta badan barakacayaasha ka nool xariiq kiyaala magaalada Baydhabo xarunta gobolka Baay yen haysana waliyaabo nolol aasaasiga leen ku maaragna inkastoo qaar shoo hay'ada samafalka ee ku sugan Baydhabo iyo soo biyaayaan dhirra galeen nololeed.